lamaanaha arooska ahaa. Markii aan ka weynay, dadkii soo baxay meydkooda ayaan iska sugnay. Waa qiso cajiib ah oo aan idinla wadaagi doono maanta, kana dhacday magaalada Muqdisho, weliba Hotel Afrik weerarkii maalin dhacda. Dhegeyste ama daawada dhammaantiina, meel walbo aad joogtaan soo dhowaada, haddii ay taa markii kugu horreysay aadna soo booqatay soo dhowow, waad ayaad ugu mahadsan tahay. Haddii aad hore noola joogtana, sidoo kale ha ilaabina inaad fiidiyogan ila garaysaan gaarsiisaan asxaabtiinana si ay inaga noogu noqoto dhiirigelin, insha allah. Haatana ugula soo dhowaada qisadan oo faahfaahsan. Lamaane Soomaali ah oo dhowaan ku aqalgalay Hotel Afrik ayaa ka mid noqday dadkii rayidka ahaa ee ku dhintay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Fahad Cabdiraxmaan iyo Farxi Cali Cumar waxay aroos ahaayeen 9 maalmood oo keliya, waxayna ku geeriyoodeen isla goobtii ay ku yagleeleen aqalkooda rajadu ku dheehneed, sida ay xubno ka tirsan qoyskooda u sheegeen warbaahinada. Cali Cumar oo aroosada aabbaheeda ayaa sheegay in gabadhiisu ay soo wacday markii uu weerarka bilowday, durbadiina uu halkaasi tagay. "Meesha waan geli weynay, aniga ayaa diyaar u ahaa inaa nafteeda u horo badbaadinta gabadheeda," ayuu yidhi. Laakiin ugu dambeen, markii weerarka la soo afjaray, Fahad iyo Farxiyo lugahooda ugama soo bixin halkaasi, labadoodiina way ku nafwaayeen goobta. Aabba Cali Cumar ayaa u waramay warbaahinta, uguna waramay sida ay xaaladiisu ahayd markii uu dadkii la soo badbaadiyey ka dhex arki waayey gabadhiisa iyo saygeeda. Isagoo ay murugo badan ka muuqato, ayuu yiri sidaan: "Gabadheeda iyo saygeedaba waxaan ka waayey dadkii bukaan socodka ahaa ama dadkii dhaawaca ahaa. Marka waxaa ii sugnaaday xaalad kale oo ah sida aan ku heli lahaa meydadkooda. Saacadaha yar ee la ii sheegayay in gudaha la ii fasixi doono si aan meydka u arko waxay ila noqotay muddo sannado ah." Fahad ayaa dhowaan ka yimid Mareykanka ka hor intuusan la aqalgelin Farxiyo, sida ay noo sheegeen ehelada iyo dariska qoyskaani oo aad uga argagaxay dhacdadaani. Meydka lamaanahaani oo lagu kala qaaday 2 gaari oo ambalaas ah ayaa maanta lagu soo aasay qabuuro ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Hoteelka la weeraray ee ku yaala agagaarka kilomitir 4 ee bartamaha caasimadda Soomaaliya ayaa lagu yaqiinay inay degan yihiin saraakiisha dowladda iyo xildhibaanada baarlamaanka, kuwaasoo qaarkood ay gudaha ugu jireen markii qaraxa uu ka dhacayay. 15 qof oo weerarka shalay ku dhintay waxaa ka mid ahaa Jarnaal Maxamed Nuur Galaal, oo ay shacabka Soomaalida badankooda aad u yaqiineen, muddo dheerna ka soo mid ahaa saraakiishii sarsare ee militariga Soomaaliya. Falkaana ayaa yimid dhowr isbuuc kadib markii madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump uu amar ku bixiyey in Soomaaliya laga soo saaro 700 oo ciidamada Mareykanka ah. Ciidamadaasi ayaa laamaha amniga ee maxalliga ah ka caawin jiray la dagaalanka kooxaha ka soo horjeeda dowladda oo ay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab. Runtii qisadaani waa qiso xanuun badan, waadna mid murugo badan oo runtii aad u xanuun badan. Qofkii ay ku dhacday iska daayey, qofkii maqla ee dhagihiisa ku maqla ama ku arka aragtidiisa ama dadka dariska la ahaa ayaaba aad ugu murugoonaayo. Intii ku dhimatay ama ay ku geeriyootayna waxaan leenahay Ilaahay eheladooda samariyey iimaan Allaha ka siiyo. Runtii waa mid xanuun badan. Waa baraadarkiina Cabdifatax Yaro idinkaga tagaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidiyogaana gaarsiiya asxaabtiina kale, leegta iyo sheertana hanaga baqiilina oo nagu saacida si aan markaasi dhiirigelin aan idinkaga helno. Meel walbo aad wada joogtaanna bashbash iyo baraara ayaan idinkaga tagi doonaa insha allah.